awdiyaal dhegaystayaal, waxaan soo booqanay xarunta caruurta baahiyaha gaarka qaba ee mustaqbal. Waxay ku taalaa degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Ujeedka halkan u soo booqday waxay tahay in bulshada Soomaaliyeed aan u soo bandhigo in halkan lagu xanaaneeyo caruurta xaaladaha kala duwan ay haystaan autismka loo yaqaano. Waxaana halkan xaruntani ka daahfuray shacab Soomaaliyeed oo isku xilqaamay sidii ay caruurta Soomaaliyeed ay u xanaaneyn lahaayeen. Caruurtan waxaa laga kala keenay degmooyinka gobolka Banaadir iyo kuwa waalidiintooda ay ka keeneen gobollada dalka Soomaaliya. Waxyaabaha xaaladda la soo gudbinaatay caruurtan autismka qaba halkan lagu baro oo macallimiinta ay baraan waxaa ka mid ah sidii caruurtan loogu labisi lahaa, sidii loo jiifin lahaa, iyo sidii musuusha loo geyn lahaa. Ugu horeyn halkan waxaan kula kulmay maamulaha guud ee xarunta baahiyaha gaarka ee mustaqbal, Raxma Cabduqaadir. Waxay sharaxaad iga siinaysaa calaamadaha lagu garto caruurta qaba xaaladda autismka. Calaamadaha lagu garto inuu cunuga autismka qabo, waalidka inaan ku baraarujino waa muhiim. Waxaan rabaa inaan u sheego waalidka markuu arko cunugan intuu yar yahay inuu san marka adiga ala hadlaysid oo kusoo eegaynin oo kugu dhowla caddaynaynin, maxaan ku yiraahdaa cunugan in oo mar walbo dareenkiisa uu maqan yahay. Haddaad aragto asigoo sometimes qaylinaayo, ooynaayo oo sabab la'aan baahi haynin, hurda haynin, haddaad aragto asigoo iska quslaayo sabab la'aan, qosol joogto ah, haddaad aragto asoo faraha ku soconaayo, haddaad aragto maxaan ku yiraahdaayee cunugan asigoo oo dhegaha qabanaayo, calaamadaha lagu garto waaye xaaladan inaan la soo xiriirto, waayo wax qabashada xilliga hore aad iyo aad ay u anfacaysaa caruurta. Haddii oo la sii qabsado cunuga xaaladan, yani in oo shibtay oo la sii qabsado amba in oo ootin joogta oo la sii qabsado oo da'diisna ku sii weynaata, hadhow wax ka bedelkiisa adkaanayo. Mar walba marka uu yar yahay oo jilcan yahay ayaa wax laga bedeli karaa, laakiin markii adiga oo 9 jir 10 jir uu kusii gaaro, wax qabadkiisi waa cuslaanayaa, waalidkiina waa ku rafaadayaa, maxaan ku yiraahdaa macalinka hayn markaas uu ku dhibtoonayaa. Mar walba markuu yar yahay ayaa fudud oona sahlan in wax laga qabto. Intaan ku sugnaa xarunta caruurta baahiyaha gaarka ee mustaqbal, xaaladda autismka ay haysato, waxaan kula kulmay gudaha xarunta ayaan usii dhaadhacay caruurtii oo xaaladda autismka haysato ciyaarayo oo baashaalaya oo aysan waxba ka qasneyn. Intaan ku guda jiray gudaha xarunta, sidoo kale warbaahinta Daljir waxaa la hadashay mid ka mid ah macallimiinta xaruntan. Waxay ii sharaxaysaa caruurtan iyo waxyaabaha ay baraan. Magacayga waa Raxma Maxamuud, barata cilmiga psychology-ga. Waxaa ahaa macallimiinta ka mid dhiga xarunta Almustaqbal ee ciyaarka baahida gaarka qabaan. Waxaa barnaa cunuga ay contact-igiisa meel oo kaliis ka fiirinaya, waxaa la saxay inuu bilaadda kasoo fiiri karo, indhaha ku qaban karo aa barnaa. Waxaa barnaa kale kuwa hay baragti fadhiisanayna jiraan soconayaan, fadhiga la baraa, ciyaal cunin taxta aqaanina jiraan cuntada barna, habdhaqankiisa ooyna oo qaylina wax kasta marka horeba ooyna inuu ka qaato horbaa waalidka kalba oo ay kulma wax la siiyo. Waxaa barnaa marka inuu had ahaan uu bedelo cunugii marka hore camal wax inuu farta ku taaga karo oo ooynin, ama wax uu sirri madaxa oo lulo ama ishaarad ahaan u lulo, hadduu hadalkana hadalka barna inuu hadlo oo yacni xuruufaha iyo ka saxnaa, kadib hadana language speak therapy-ga barna. Kadib marka intaa dhameysto waxaa u gudubnaa inuu cunug buuq iyo qalin qaato oo loo dhigo maadada ingiliishka, xisaabta, carabiga. Hadba waa level koo dhamaya level kale loo sii gudbaa. Sida mujtamac u galo waxaa jirta cunug oo hadda jecle in la taabto inuu ciyaarka dhexgalo jeclena jiraa. Ugu dambeyntii halkan waxaan kula kulmay mid ka mid ah waalidiinta caruurtooda ay ku jirto xarunta baahiyaha gaarka ee mustaqbal. Waxay ii sharaxaysaa cunugeeda marka ay ku aragtay xaaladda autismka iyo sida wax xaruntan ay ugula qabatay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Faadumo Aweys.
xaruntan waxa ku soo biirnay marso 2021 sanadkan dhexdiisa bishii 3aad alxamdulillah cunanka marka keenay iyo maanta isku mid maaha fadlan alxamdu marka keenay wuxuu ahaa cunug oo iska dansan aan activity ama qarqaq fiican lahayn aan indhiis xataa ku soo fiirnaynin hadaa wacid aan ku soo jeesanaynin marka hadda wax badan ka fahmay adista wax dhiganayna 7 bilood oo kale 7 bilood wax badan isbedelay oo dhanka oo maskax ahaan wuxuu ahaa qof iska maqan laakiin hadda casharo badan iyo dadaal badan iyo hadalku lagu celceliyay wuxuu keenay inuu xogaa attention-kiisa ama taxadirkiisa soo celiyo xaaladda autism-ka cunugaan inuu qabo calaamadaha soo qayb qaadan ana waxa ku arkay markii uu 2 sano soo gaaray oo meesha laga rabo inuu hadlo ama ilmaha sidiisoo kale dhaqdhaqaaq ay sameeynaayaan inuu sameeyo waa ka waayay marka waa dareemay inuu cunug si wax ka yihiin oo ilmaha kale hor u soo dhalay kana soo isku mid ahayn waxa ii joogta hal ka weyn hal ka weyn asaga wiil waay dadisa hadda 6 sano jira kana yar ka hadda xanuusan wuxuu jira 4 sano hadda isbeddel ay isbeddelki soo kale soo maas ha isbeddelkiisa okay waaye xaq cuntada xataa kuma soo ku fiicnaan dhaqdhaqaaqiisa iyo marxaladiisa marxaladu markaas aan ku jiray iyo marxaladu hadda waa kala duwanahay alxamdulillah okay kente wiilkaan ma degmooyin gobol badan aad ii soo gooyay kima aniga madino muqdisho deganahay laakiin caafimaad ahaan nairobi iyo meelo badan ma soo marnay alxamdulillah marka autism-ka wax daawo ma laha laakiin wuxuu leeyahay sidii la sheegay inoo speech therapy wax lahaayo xaruntan mustaqbal caruurta lagu xanaaneeyo yaa kugu soo wargeliyay ma social media ayaa ka aragtay mise waxa lagu sheegay in xaruntan saldhigeed u yahay degmadooda ama yaa social media ka arkay social media ka arkay anoo Nairobi joogo oo islaay Nairobi cunay ka geey in meel speech therapy ga oo saan oo kala markii anana shaqadeeda inta ahayd oo miin suurtoobay markii aan Nairobi joogo intan aan joogo saas darteed anoo Nairobi joogo xag social media ka arkay saas darteed oo maalinta fariin aan u diraysmiya jira waalidiinta maadaama waalidka ay xaalad yaaba in carruur kale oo xaalada autism ka istaan dibaaya gaar ah ha inta badan ma fahansano wadankeena dadka joogo oo wax iskii leeyahay cunuga waa cunug oo maskaxaan u jiran cunugu ma waalan yahay ama waa dabaal marka waxa aaminsanahay ilmaha autism qaba wax ka aqli badan ma lahan kaliya wax yar oo waxa ku jira fudad yar iyo qaar kood hadalka ka soo daaxo laakiin ilmaha kale weli sameeyeen waxa aaminsanahay hadii helaan caawinaad fiican inay ka sii fiicnaan doonaan markii ugu horeysay ee magaalada Muqdisho laga daafuro xarun lagu xanaaneeyo dadka baahiyaha gaarka qaba iyo sidoo kale xaaladda autism-ka caruurta soo wajahday Cabdiraxmaan Waabiri warbaahinta Daljir Muqdisho maalgelinta bangiga Islaam bangiga Islaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shariicada Islaamka waxa uuna bangigu ku maalgelinayaa wax kasta oo gali kara iib xalaal ah sida guryaha gawaarida badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid ah alaabta uu bangigu ku maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilaash